dowladda Kenya ayaa waxaa xoogga lagu saarayaa inaysan ka qayb gelin dhageysiga maxkamadda adduunka ee dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa. Kooxu ololeysa wadahadalka iyo 19 shaqsi ayaa doonaya inay dowladdooda Kenya ka joojiyaan inay difaacato kiiska badda ee Soomaaliya ay ka diiwaangelisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, iyaga oo ku doodaya in dacwadda aad loo qorsheeyey si xirmooyinka saliidda ee badweynta Hindiya loogu gacangeliyo Soomaaliya. Kooxdan oo soo jeedintooda ka diiwaangeliyay maxkamadda sare ee Kenya ayaa ku doodaya in heshiisyadii iyo sharciyadii Kenya ay ogolaatay 1965 iyo 2009 ay xuduudaha badda ka saarayaan arrimaha ay go'aanka ka gaari karto maxkamadda caalamiga ee ICJ. Waxa ay soo jeedintooda ku xuseen in isfahamkii ay Soomaaliya iyo Kenya gaareen sanadkii 2009 lagu xalliyey in muranka badda ee xuduudda lagu dhammeeyo wadahadal. Arbacadii ayaa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda waxay ku dhawaaqday xilliga la dhageysan doono dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo bilaaban doonta 9 bisha Sebtembar ee sanadkan. Waxaa xusid mudan in soo jeedintan ka hor ay dowladda Kenya maxkamadda horteeda la tagtay dooda inaysan maxkamaddu awood u lahayn inay dhageysato dacwadda badda, hase ahaatee maxkamadda ayaa goor dambe go'aan ku gaartay inay awood u leedahay in ay qaado dacwadda islamarkaana ay dhageysan doonto. Maxkamadda sare ee waddanka Kenya ee hadda codsigu hor yaallo ayaa la sugayaa sida ay go'aankeeda u dhigto iyo waxa uu ka bedeli doono xusul duubka xaqdarrada ah ee Kenya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah bulshada magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo shalay lagu soo dhaweeyey. Yuunis Duran Cali ayaa ka warramaya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo shalay gelinkii dambe gaaray degmada Cabud Waaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa xalay waxa uu kulan kula qaatay magaalada odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Cabud Waaq. Xasan Cali Qeyre ayaa kulanka ula yeeshay waxgaradka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Cabud Waaq. Waxa uu kala hadlay qorshaha ay wadato dowladda Soomaaliya ku aadan dib u heshiisiinta dadka degan Galmudug iyo sidii doorasho loo wada dhan yahay uga dhici lahayd deegaanada Galmudug. Ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre mar uu la hadlay gabdhaha reer Cabud Waaq, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo cid walba oo ku abtirsata degmadan, inaad ogaataan meel walba aan soo marnay waxay aqbaleen sida idinkuba aad cod dheer u aqbashaan in la dhammeeyo wax walba oo khilaaf ahaa oo ka dhex jiray reer Galmudug, in la qabto doorasho xor ah oo loo wada dhan yahay, in dadka reer Galmudug ay xor u noqdaan danahooda iyo mustaqbalkooda, dowladda federaalkuna ay garab istaagto. Laakiin reer Cabud Waaq waxaan ka rabnaa inay gacanta ugu weyn ku bixiyaan ee diyaar ma u tihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan maanta hortiina ka caddeeyo, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tallaabsatay horumar waaweyn. Dowladdu waxay ka shaqaysaa in dhaqaalihii dib u habeyn ay ku samaysay oo dunida aqbashay, in amnigeeda ay dib u habeyn ku samaysay, in siyaasadda ay dib u habeyn ku samaysay, in dad danta Soomaaliyeed hadda ay ka taliyaan madax Soomaaliyeed oo aanay ajnabi ka talin. Si horumarkaas loo xoojiyo waxaa loo baahan yahay in gobollada dalka oo dhan ay shaqeeyaan dowlad goboleedyada la hirgeliyo. Waxaan soo maray dhul weyn inta aan ku dhex socday Galmudug oo wada nabada oo kulligiis barwaaqa ah, laakiin u baahan in la sii adkeeyo nabadda iyo xasiloonida, u baahan in maamul dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Galmudug loogu adeego laga dhiso. Waxaan rajaynayaa marka in kulligeen reer Galmudug, ama cadaada joog, ama Cabud Waaq joog, ama dhuusamareeb joog, ama gaalkacyo joog, ama xamar joog, haddii aad reer Galmudug tahay, inaan niraahdo waa dhammaaday waqtigii khilaafka, waxaa la soo gaaray waqtigii gacmaha la isqabsan lahaa. Ugu dambayntii waxaan salaan diiran idinkaga sidaa madaxweynihiinni, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo fariintiisu ay tahay tan uu ii soo dhiibay oo ah dhisidda Galmudug xor ah oo waarta
waxaa laga rabaa xoogga ugu badan reer caabud waaq inay geliyaan. waxaan halka rabaa inaan ugu yeedho xildhibaanadiinna, xildhibaan Faare Cabdi Xasan, xildhibaan Nadiifo, wasiir Hilaal iyo madaxweyne ku-xigeenkiinna. waxaan rabaa inaan hortiinna uga mahadceliyo xildhibaanada idinku madala dowladda federaalka, si wanaagsanna ula shaqeeya dowladda. waxaan rabaa inaad gacmo furan ku soo dhawaysaan xildhibaan Faarax, xildhibaan Nadiifo iyo wasiirkiinna wasiir Hilaal, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo ah nin wakhti dheer geliyey sidii loo taabagelin lahaa galmudug. waxaan leeyahay reer caabud waaqow, allah idin xifdiyo, soomaaliya allah xifdiyo, khilaafka galmudug allah dhammeeyo, soomaaliya ha ka dhigo dalka ugu khayr badan afrika iyo dunida. waxaana rajaynayaa in safarkan halkan aan ku imid uu noqon doono qayb ka mida taariikhda ummadda soomaaliyeed oo horumar u horseedi doono reer galmudug iyo dhammaan soomaaliya. soomaaliya ha noolaato, soomaaliya ha noolaato, soomaaliya ha noolaato, reer caabud waaq ha noolaadeena. waa mahadsantihiin gabdhaha reer caabud waaq, dhallinyarada, siyaasiyiinta, iyo cid walba oo ku abtirsata degmadan. inaad ogaataan meel walba oo aan soo marnay waxay aqbaleen, sida idinkuba aad cod dheer ugu aqbashaan, in la dhammeeyo wax walba oo khilaaf ahaa oo ka dhex jiray reer galmudug, in la qabto doorasho xor ah oo loo wada dhan yahay, in dadka reer galmudug ay xor u noqdaan danahooda iyo mustaqbalkooda, dowladda federaalkuna ay garab istaagto. laakiin reer caabud waaq, waxaan ka rabnaa inay gacanta ugu weyn ku bixiyaan. ee diyaar ma u tihiin? waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan maanta hortiina ka caddeeyo, dowladda soomaaliyeed waxay ku tallaabsatay horumar waaweyn. dowladdu waxay ka shaqaysaa in dhaqaalihii dib habeen ay ku samaysay oo dunida aqbashay, in amnigeeda ay dib habeen ku samaysay, in siyaasadda ay dib habeen ku samaysay, in dad danta soomaaliyeed hadda ay ka taliyaan madax soomaaliyeed oo aanay ajnabi ka talin. si horumarkaas loo xoojiyo, waxaa loo baahan yahay in gobollada dalka oo dhan ay shaqeeyaan dowlad goboleedyada la hirgeliyo. waxaan soo maray dhul weyn inta aan ku dhex socday galmudug oo wada nabada oo kulligiis barwaaqa ah, laakiin u baahan in la sii adkeeyo nabadda iyo xasiloonida, u baahan in maamul dadka soomaaliyeed ee ku dhaqan galmudug loogu adeego laga dhiso. waxaan rajaynayaa marka in kulligeen reer galmudug, ama cadaada joog, ama caabud waaq joog, ama dhuusamareeb joog, ama gaalkacyo joog, ama xamar joog, haddii aad reer galmudug tahay, inaan nidhaahdo waa dhammaaday wakhtigii khilaafka, waxaa la soo gaaray wakhtigii gacmaha la ysqabsan lahaa. ugu dambayntii, waxaan salaan diiran idinkaga sidaa madaxweynihiinni, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo fariintiisu ay tahay tan uu ii soo dhiibay, oo ah dhisidda galmudug xor ah oo waarta. waxaa laga rabaa xoogga ugu badan reer caabud waaq inay geliyaan. waxaan halka rabaa inaan ugu yeedho xildhibaanadiinna, xildhibaan Faare Cabdi Xasan, xildhibaan Nadiifo, wasiir Hilaal iyo madaxweyne ku-xigeenkiinna. waxaan rabaa inaan hortiinna uga mahadceliyo xildhibaanada idinku madala dowladda federaalka, si wanaagsanna ula shaqeeya dowladda. waxaan rabaa inaad gacmo furan ku soo dhawaysaan xildhibaan Faarax, xildhibaan Nadiifo iyo wasiirkiinna wasiir Hilaal, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo ah nin wakhti dheer geliyey
sidii loo taabagelin lahaa galmudug. Waxaan leeyahay reer caabud waa qow, allah idin xifdiyo, soomaaliya allah xifdiyo, khilaafka galmudug allah dhammeeyo, soomaaliya ha ka dhigo dalka ugu khayr badan afrika iyo dunida. waxaana rajaynayaa in safarkan halkan aan ku imid uu noqon doono qayb ka mida taariikhda ummadda soomaaliyeed oo horumar u horseedi doono reer galmudug iyo dhammaan soomaaliya. soomaaliya ha noolaato, soomaaliya ha noolaato, soomaaliya ha noolaato, reer caabud waaq ha noolaadeena. Waa mahadsantihiin shirka kooxda 20-ka ah ee ka socda Jabaan. waxa uu tegayaa magaalada Siyool sabtiga maanta ah, waxa uuna joogi doonaa 2 maalmood. ujeedkuna waa in la badbaadiyo wadahadalka hubka dhigista Kuuriyada Waqooyi. isaga oo jooga magaalada Osaka ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu warbaahinta u sheegay in uu doonayo in uu dareen u muujiyo Kim Jong Un. haddii uu halkaas joogo 2 daqiiqo waan is arki doonaa, taasina waa ay fiican tahay, ayuu hadalkiisa ku daray Trump. hadalkan ayaa waxa uu sheegay xilli uu doonayey inuu la kulmo madaxweynaha Shiinaha oo uu kala dhexeeyo dagaal ganacsi oo Tokaysi ah. ugu dambeyntiina, mawjadaha kulaylka ee qaaradda Yurub ayaa aada uga sii daray. Faransiiska ayaa laga diiwaan geliyey cimiladii ugu kululay, taasi oo gaaraysa 45.9°C, xilli mawjado kulayl ah ay ku dhufteen qaaradda Yurub ayna ku dhinteen dhowr qof. diiwaanka cusub waxaa laga qaaday magaalo ku taalla koonfurta Faransiiska. sanadkan ka hor diiwaankii hore waxa uu ahaa 44.1°C, waxaana la diiwaan geliyey sanadkii 2003, kumanaan qof ayaana ku dhintay sanadkaas kulaylada. wasiirka caafimaadka ee waddanka Faransiiska Agnes Buzyn ayaa waxa uu ka digay in qof kasta